dhaawaca laba hablood oo ka soo jeeda gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laasxaan ayaa lagu waxyeeleeyay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxana dhaawaca hablahaasi habeenimadii xalay 12:10 habeenimo la soo gaarsiiyay magaalada Laasxaan iyagoona maamulka gobolka Sool iyo masuuliyiin kale ay kaga hortageen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool halkaasina ay fariin uga direen maamulka Puntland oo ay ku eedeeyeen masuuliyadda arintaasi waxaan ku suganahay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool ee Soomaaliland waxa halkan jooga Canab Cali Haaji iyo Saare Axmed Garaad oo ah muwaadiniin rasheer Soomaaliland reer Soola kulli dadku isu soconaya oo bilaaadanku waa socod joog gabdhaha waxa lagu yeelay maanta magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland waxaana gaarsiiyay dhibaatooyinka ku yaala ee dhaawaca ay u saaran yihiin ambalaasyada dad reer Puntland ah oo reer Garoowe waxaa lagu dilay mabda'ooda ah Soomaalinimada mabda'ooda ah reer Soolnimada iyo mabda'ooda dhulbahantinimada waxaanu cadeynaynaa la gabamayno runtaanu sheegaynaa waxaan leenahay dadkii lagu beer la xawsinayay waxyaalaha isirka ah taasi inay beenta ogaada gabdhahan waa gabdhaha hadda dhaawaca waxaanu ku wadnaa in loo fidiyo adeeg caafimaad ay xaq u leeyihiin cid kasta oo miidiyahan daawan doonta waxaanu u sheegaynaa gabdhaha in lagu dilay mabda'ooda iyo qarinimadooda Soomaaliland laguna eedeeyay inay yihiin dad basaasiina oo u basaasaya maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyagoo ah dumar mageydo ama beri mageydo in ay dhaawacyo waaweyn soo gaarsiiyeen labada gabdhood mid ka mid ahi gabadha la yiraahdo Ina Cali Haaji waxay qabtaa dhaawac weyn waxayna ku jirtaa koomo gabadha kalena iyada lafteedu ma taqaanay nabarro khatar ayaa ku yaal waana serious cid kasta waxaan u sheegaynaa anaga nabadgelyo ayay naga heli doonaan shacabka Soomaaliyeed dariiqa maraya laakiin waxaan leenahay gudoomiyaha gobolka Nugaal ninka lagu magacaabo Ina Farweyne dee kulli miidhihii aad ka sii daysay shalayto ama baaqi aad dirtay waajibaadkeedii waad geysatay waana mid kuu taala waana mid reer Laascaanood iyo reer Soomaaliland ba ahayn doonaan waxaanu diyaar u nahay inaanu muwaadiniinteeda difaano waad aragtaan oo xilliga waxaanu taaganahay degmada Tukaraq oo aanu ku soo dhaweynay aniga barasaabka gobolka iyo agaasina protokoolka iyo xildhibaanka gabdho reer Soomaaliland oo wax lagu waxyeeleeyay magaalada Garoowe oo reer Laascaanooda gabdhaha reer Laascaanood gacan xaq daran waa barasaabka gobolka ee Nugaal inay Farweynaha u soo direy maamrad hablaha waa la dilay waa laba hablood oo reer Laascaanooda hablaha wuxuu ku eedeeyay inay Soomaaliland yihiin oo reer Laascaanood yihiin hablaha dumar iyo isaga gacanta soo tagay askartiisii hablaha waxa weeye waa la toorey xusuunba wax loo yeelay dadka reer Laascaanood ee Garoowe dhexdeeda ku nool waxaan uga digaynaa inuu wax yeelayo Ina Farweyne indha way toole waan ognahay meeshaas waxay noqotay meel dadka reer Laascaanood lagu waxyeeleeyo waad aragtaan dhaawaca reer Laascaanood haddeer waad aragtaa xilliga waa serious koomay ku jiraan de waxaan uga digaynaa dowladda Soomaaliya gaar ahaan gobolka Puntland ee dadka reer Soomaaliland dadku uu socdaa meel walba uu joogaa in lagu dhibaateeyo magaalada Garoowe aad baan uga xumahay runtii waxaan dhaqanka ku wanaagsanayn oo aan kow ugu arun ugu baan iminka la kulanay oo aanan horow arag gabdho lagu dilay kaliya in mabdooda uu Soomaaliland yahay baa lagu dhibaateeyey magaalada Garoowe waxaana waxaa ka dambeeyay maamulka Puntland oo isticmaalaya cunfi iyo isagoo markii hore kala qaybin shacab iyo nidaam waday anaga mar walba waxaan uga go'naynaa ilaalino dadka shacabka iyo waxaan u taaganahay arin dadka ummadda Soomaaliland arrin damaqday baan u taaganahay oo ah laba gabdhood oo u dhashay gobolka Sool ee degmada Laascaanood in lagu laayay gobolka maamul goboleedka Puntland ee Garoowe waxaana laayay ninka la yiraahdo Ina Farweyne ee Barasaabka ka ah
balantii aad qaaday ee aad tiri gabdhaha Puntland dhiigoodu noqon maayo een bilaash waad fulisay een laakiin anagu arintaas een waa arin aan aad iyo aad ugu xunahay gabdhii iyo dhaawacoodu xilligan la sido ambalaasti ciidanka oo sida een maanta caawade dadkii Puntland iyo propagandada hartinimadii caaw waxay dhashay in gabdhii gobolka Sool u dhashay garow lagu waxyeeleeyo Muurid Cali Star TV Laasana